بسم الله الرحمن الرحيم. عبد العزيز هذه هذا ما صنعه بقول كشاف الله وسيد جارهان بدمره ودقله يدعان كبير فيه نمان كان شر وضيع شاع أي حال وحيسكت يعني إني دعان هذا سيسوق هذا وير ويجيبوا قطران عيدن كشاف كتر كصوماليات بسيا شاعون فيه وانا هذه هذا نوع معنا يوم أول نودي أصنع دقاسة يوم ها يشجع ficilada gudahan ay nimankaas u qaayaan waxay kala kulmeen dabsan waxa yaala meedkooda iyo dhaawacooda inta haraadigooda ahna ilaa hadda ay ciidamadu ku daba jiraan ilaahay idinkiisu waan la wada dhameystiray oo waan lagu daba socdaa tali maxaad noogu sheegi kartaa ilaa hadda qasaaraha aad gaarsiiseen dhinacooda qasaaraha gaarruuntii aad iyo aad u badan yahay waana soo bandhigi doonaa hadii ay ogolaado wiil hawsha hadda taaqa qasaaraha gaarna waa qasaaruhuntii aad u xoogan waxaanu soo bandhigi doonaa meedii aad ii raahay golaha taliye maxaad noogu sheegi kartaa xaaladda goobaha ay dagaaladu ka dhaceen goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Dariise iyo degmada Awdeegle weyn labadaas deegaan weyn labadaba hadda ciidanka xoog ayaa gacanta ku haya Soomaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya gacanta hayn ma aha waxaan ku sheegay waxa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobaha ka baxsan deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la hagaajinayo gacanta lagu dhigo